mashquulka iyo sawaxanka ayaa aad u sareeya halkan oo ah caasimadda dowlad goboleedka galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo halkan shalay soo gaaray. Saddexda wafdi oo isxigxigay waxa ay magaalada yimaadeen gelinkii dambe ee shalay. Waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada. Magaalada Dhuusamareeb oo ay xalay ku hoydeen waxaa ka dhacay kulamo joogto ah oo tan iyo saakay socda. Waxaa kulamadan looga wada hadlayaa xaaladaha taagan, gaar ahaan sidii la tashiyo loola samayn lahaa guddiga soo dhiraandhirinayay howlaha doorashooyinka ee horey u qabteen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa ka maqan xubnaha guddigaasi kuwii ku matalayay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan weli shirkan soo gaarin. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in ay caasimadda soo gaaraan, kuwaasi oo aan weli imaanin. Wasiirka warfaafinta dowladda galmudug Axmed Shiref Falagle oo aynu la hadalnay waxa uu noo sheegay in ay sugayaan in ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland halkan yimaadaan. Waxa uu sheegay in uusan jirin baaqasho ama dib u dhac sida u weyn oo shirka ku yimid, balse ay rajaynayaan in wufuuddaasi oo shirka ka maqan ay ku soo biiraan, sidaasina lagu wado wada tashiyada socda oo marka dambe sida uu sheegay gaari doona in la soo saaro go'aanno rasmi ah oo ay isku raaceen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka oo arrimaha nooga hadlayay waxa uu yidhi sida shirka waxa weeyaan mar hadda wax isbeddel oo kale jirinin in waqtiga lasoo kala hormaro waa waxa la yidhaahdaa waa cilad farsamo, maaha wax oo shirka iyo qaabka u soconay wax ka bedelaysa. Madaxda haddii la ku roon yahay aan weli imaanina. Hadda waxa weeye qaarkood waxay jireen dalka dibadiisa ku maqnaayeen ama labada madaxweyne way maqnaayeen, haatanna dalka iyo deegaanada ayay soo galayaan. Markaasna waxay imaanayaan haddii lahay idmo shirka qaybtiisa. Marka dibadhacyadaas arrimahaasu maaha wax loo qaadan kara sida dadka qaarkiis ay u dhigaan in shirkii uu maarata hakaday ama uu dib u dhacay. Dibna uma dhicin, mana keenin. Waxa weeye wufuud waa isasoo daba taallaa. Markii ay yimaadaanna haddii ilaahay kuri hawshaasi waxay noqonaysaa mid sii loogu talagalay u hirgasha ilaahay idinkiisa. Sideedana Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 waxa weeye badanaaba qorshaha madaxweynayaasha ayay casuumaaduna u taallaa, is-araggooduna iyagu ku kooban yahay. Markii ay wax isla bisleeyaan ayaana waxaas waxay noqdaan wax lasoo bandhigo. Marka arrimahaasi laba gaarin. Midday kale mar haddaan aan dadku kala dhex jirin, beer caalami wadin, dad kaloo shisheeya jirin, dalkii ay tahay madaxdu hadday timaado ciilqab uusan jirin iyo kala qoqobnaan. Madaxdu hadday meel isugu timaado danaha iskugu yimaadeen goonigooni iyo qaabqaab waa isku arki karaan. Laakiin shirku mar walba wuxuu noqonayaa kutalagalkiisu markii madaxda hadda naga baqan ina soo gaarto. Laakiin madaxda hore joogtay maadaama ay deegaankooda joogaan, madaxweynaha Soomaaliya uu joogo, madaxda kaloo joogta, inay goonigooni isu arkaan, in haddii la sheekaysto haddii waa shir aan shisheeye uusan daadihinayn ama dal shisheeye lagu qabanayn. Soomaaliya isku timid waxa la isku yimid ay yihiin wax la isku waafaqsay oo ah in wax si midaysan looga yimaado. Marka madaxda ama madaxweynayaasha ayaana howlahaasi u yaalin. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaa si weyn u sugaya ciidamada kala duwan ee nabadsugidda, booliiska iyo kuwa milatariga. Waxaa sidoo kale ku sugan ilaalada madaxweynayaasha caasimadda soo gaaray oo isugu jira madaxweynaha jamhuuriyadda iyo kuwa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Bara kontrol oo gaadiidka lagu hubiyo ayaa la dhigay gudaha magaalada, kuwaasi oo gaadiidka lagu baarayo. Waxaa sidoo kale magaalada hore looga mamnuucay in ay maraan gaadiidka bacaha madow oo amni ahaan ay sheegeen saraakiishu in aysan ku habboonayn joogitaankooda ama in magaalada lagu dhex arko. Markii dhammaan intaas oo dhan laga soo tago, waxaa sidoo kale muuqanaya in maamulka degmada iyo bulshada magaaladuba ay dadaal weyn geliyeen sidii loo soo dhaweyn lahaa wufuudda. Cabdullaahi Warsamo Rooble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.